haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo qorshe halis ah soo degay islamarkaasna lagula soo taliyay dalka eritrea islamarkaasna la yidhi saaxib haddii aad soo laabanayso waa inaad qorshahan samaysaa islamarkaasina qof kasta oo sharci dowlad kala wata inuusan usoo tartami karin xilka madaxtinimada ee dalka kadib markii uu celiyo islamarkaasina usoo tartami karo si kastaba ha ahaatee qorshaha lagu soo maleegay eritrea ayaa iminka la rajaynayaa in mar dhow la horkeeno baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka ugu dambeeya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo siyaasiyiinta ugu culus ayaa ciyaaraya siyaasaddii abad ugu cusleed islamarkaasina ugu jeedo taasi ugu dan leeyahay in siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaasina uu ka mid yahay ra-iisul wasaare khayre mustaqbalka ama doorashada soo socota inuusan usoo tartami karin xilka madaxtinimada ee soomaaliya xataa ra-iisul wasaare khayre ayaa ku jiro ayaa laleeyahay malaygani oo la doonaya inuusan isku soo sharaxin si kastaba ha ahaatee qorshaha lagu soo maleegay saddex geesoodkii ahaa ee eritrea lagu soo maleegay ayaa iminka la rabaa in iminka la horkeeno madasha baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee waad xasuusataan in madaxweyne farmaajo wuxuu celiyey dhalashadiisii mareykanka islamarkaasina dib ugu celiyey taasi oo aheyd qorshaha ugu weyn oo laga shakisanaayo mar haddii uu madaxweynihii dhalashadiisi celiyey islamarkaasina iminka uu haysto dhalashada dalkeena soomaaliya ayaa iminka waxaa la rabaa in la meel mariyo qorshaha qof baasaboor waddan kale ah wata inuusan marnaba isku soo sharixi karin xilka madaxtinimada ee dalka soomaaliya taasi oo meesha ka saarayso rag badan oo mucaarada islamarkaasina ragga qaarkood la qorsheeyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo tiim uu hoosta ka wado xildhibaano ah kana tirsan xukuumadda khayre ayaa diyaariyey sharciga dhowaan la horkeeni doono baarlamaanka soomaaliya sharcigan wuxuu oranayaa qof dhalasho waddan kale haysto kama noqon karo madaxweynaha dalkeena soomaaliya islamarkaasina maba isku soo sharixi karo qorshaha sharcigan laga leeyahay waxa weeye ayaa lagu yidhi in lagula dagaalamo siyaasiyiinta hoos ku qoran siyaasiyiinta oo aada mucaarad waa islamarkaasina amaba ugu cadcad inta la sheegay si kastaba ahaatee siyaasiyiintii hore isku soo sharaxay laakiin iminka oo dhalashadooyinka dibadda haysto ayaa qaarkood la sheegay xasan cali khayre waxa uu haystaa norwin islamarkaasina waxaa macquul ah sharciga inuu qabanayo islamarkaasina uu marnaba isku soo sharaxi karin xilka madaxtinimada dalka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur oo haysto dhalashada uk ayaa asigana dhulka lagu aasi doonaa hamigii ahaa inuu isku soo sharaxo madaxweynahanimo sidoo kale cumar cabdirashiid cali sharmaarke waa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxa uu haystaa dhalashada kanada asigana waxaa laleeyahay dhulka ayaa lagu aasi doonaa oo rajadii iskuma soo sharixi doono waa iska caadi cabdiraxmaan faror waa senator islamarkaasina naftiisa iskuma soo sharixi karo maadaama australia haysto xildhibaan cusub leh ayaa jira asigana u haysta dhalashada mareykanka ganacsadana haysta markaasina xildhibaan ka tirsan federaalka soomaaliya asigana waaba kasii daran yaho iskuma soo sharixi karo si kastaba ha ahaatee ex madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa asigana saameynaya waxa uu haystaa dhalashada dalka uganda sida xogta lagu haayo islamarkaasina asiga ayaaba ka kow ah qorshaha ugu horeeyo maadaama xisbiga mucaaradka ugu weyn uu ka mid yahay taasi oo asigana seefta leefi doonto xasan sheekh maxamuud waxa uu haystaa dhalashada soomaaliya ma haysto xasan sheekh maxamuud ayaa janis u helaya inuu madaxweyne farmaajo la tartamo islamarkaasina oo halkaas nasiibkiisa ka qaado gamekan uu ciyaaraya madaxweyne farmaajo haddii uu baarlamaanka federaalka soomaaliya u ansixiyo raggan daaqada ayay ka wada baxayaan islamarkaasina cid isku soo sharixi kartaa ma jirto siyaasadan waxaa laga soo minguuriyey ama laga soo curiyey dalka eritrea oo qorshihiisa laga soo maleegay islamarkaasina farmaajo miiska u saaran tahay islamarkaasina baarlamaanka fadhiyada ugu horeeya la horkeeni doona si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa asigana malaayiin ku bixiyey inuu xildhibaanada garabka la ah islamarkaasina qorshahani ay la tagaan miiska islamarkaasina la ansixiyo si kastaba ha ahaatee waa macquul inuusan ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo iminka si wanaagsan u wada shaqeeyaan oo hadhow madaxweyne rabin islamarkaasina ra-iisul wasaare ku ekaanayo laakiin haddii uu doonayo madaxtinimo ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaa macquul ah asin laftiisa inuu kasoo horjeesto islamarkaasina oo markii xildhibaanada keenaan baarlamaanka islamarkaana dhabar jibiyo oo asigana u adeegsado xildhibaanada saaxiibada laaha si aha halkaasi sharciga loo kala jibiyo oo loo ansixin si kastaba ahaatee qorshaha ugu weyn ayuu damacsan yahay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo haddii uu ku guuleystane waa hubaal inuu kusoo laaban doono kursiga madaxtinimada ee afarta sano ay soo socoto dhinaca kale madaxweyne dani oo soo jeediya hab cusub oo loogu ciribtiri karo al-shabaab deegaanada soomaaliya
مدحوينها بودلان سعيد عبد الله الدنيو كاحد اللي مناسبات سود دوينا اللوغو سمي مقالة نيروبي دلقة كينيا إساقو يوفدي وهقامين يا أيا شاقي إن دلقة حق جيركا أي عقبتو يهين نبادة ديگاناشها يوضا نولاشها دادك كنو الجيسك أفريكا غارهان دي سوماليس لمركاسني دباتن حقين كوهيسو على الشباب مدحوين سعيد داني أيها كوبا أخي إن ميل لوغو سو ود جيستو غار أهان على الشباب إساقو حسي هدي أي خطر دير لو فيريو حلوارا لغا غاري كارو وحانا أو تلمامي إن آد لوغو غابيي أرنتاني لدقالان كافيتير كحاج جيركا إيو النبات قليادا يوحيري إيو النبات قلياد دون ندا ما أهان ووري داودو دا إن لدقالامو ميليتيري أهان لمركاسنا waxa uu leeyahay military oo kaliya ma ahan uru daawadooda waa in kobaca dhaqaalaha lagu la diriro ayuu yiri dadka inta la qaldayna laga soo gooyo ayuu yiri saciidan isla markaasina uu u jeedo ilmaha yar yarka ay qaldayaan isla markaasina loogu daba tago oo laga soo fufurto sidoo kale waxa uu soo jeediyay in la isku xiro masaliixda dadka ku nool geeska Afrika isla markaana wax laga bedelo isu socodka xuduudaha dadka iyo danaha isdhexgalna wuxuu yiri isdhexgalaan سين نبدو ذا الله إلى أيوري مناسبة دي لوغو سمي مقالة نيروبي مدحوينها بودلان إي وفدقيسا وحاكم دها حبني كسو قيب قلي ريس الوزارياشي حوري إدالك سوماليا إدالك سوماليا عبد الرشيد علي شرمارك إي عبدولي علي قاس مدحوينها جبلان أحمد مدوبي حلوان سومالي ذا دالك كينيا كم دها ديكا سواها في هالكاسي أيو كسو جيد إسلام الكاسيني ورقلو صحافة ديد أياك سو بحاي إسلام الكاسيني ديبايان كسو تبين دونا داوديال دينا عكالي إن shaki laga muujiyay xaaladda ku nool xaalada ay ku sugan yihiin wasiirkii amniga ama xaaladda uu ku sugan yahay wasiirkii amniga Jubran Cabdi Rashid Jan isla markaasina muddo la yahay taliska booliska Soomaaliya ayaa isniintii la soo dhaafay sheeciyay in wasiirkii amniga Jubran Cabdi Rashid Hassan Abdul Noor Janan uu ka baxsaday xabsi gaar ahaan kaga xirnaa magaalada Muqdisho tani wixii ka dambeeyay markii booliska shaaciyay in Cabdi Rashid Janan xabsiga ka baxsaday ayaa la ogeyn meel uu jaanay cirib dhigay waxaana booliska bilaabeen howlgalo lagu baadi goobay Janan eelada wasiirka amniga Jubbaland ayaa hadda ka walaacsan xaaladiisa nololeed waxaana ayna sheegeen in eelada aysan ka warheynin nolol iyo geeri iyo meel uu ku dambeeyay wasiirka oo markii ugu dambeeyay uu xiriir u xirnaa dawladda federaalka Soomaaliya nabadoon aadan maxamed gurumo oo kamid ah eelada wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda nololeed ee wasiirka waxa uuna sheegay in shaki ka qabaan in dawladda dishay Janan ayna been tahay inuu baxsaday waxa uu tilmaamay nabadoonka in warbaahinta lala hadlay in xiriiro badan lala sameeyay meelo kala duwan balse aan weli meel lagu sheegin isla markaana ay aaminsan yihiin in la dilay ama uu meel qarsoodi ah ku xiran yahay wuxuu yiri annaga tuhun weyn ayaan ka qabnaa dowladda federaalka Soomaaliya meelo badan ayaan la xiriirnay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland welina meel laguma sheego dowladda iyada gacanta ku haysay waxaa ka rabnaa oo yiri inay noo cadeyso halka uu ku dambeeyay Janan ayuu yiri nabadoonka dowladda Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin halka uu ku dambeeyay wasiirka amniga Jubbaland Cabdi Rashid Janan oo dhowr bilood dowladda ugu xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa baxsaday sida la sheegay isla markaasina ilaa iminka aan la ogeyn meelo cirib iyo daandigay dhinaca kale hay-adda NISA oo shalay soo qabatay soo bandhigtay shabakadii shabaab u qaabilsaneed saameynta qaraxyada isla markaasina aad u hubaysnaad hay-adda nabad sugudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NISA ayaa xalay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay shabakad la sheegay inay qaraxyada u qaabilsaneed al-shabaab qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka ay ciidanka ammaanka ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad sameysa qaraxyada u qaabilsan ururka al-shabaab howlgalka lagu soo qabqabtay shabakadani ayaa fariinta NISA lagu sheegay inuu dhacay intii u dhexeysay 26 ilaa 28 bishan Janaayo waxaana la soo bandhigay maadooyin la sheegay in laga sameynayo qaraxyada sidoo kale NISA ayaa fariin xalay u baahisay bartida Twitter-ka ah ku sheegtay inay soo qabashada shabakadaasi ay ugu suurta gashay wada shaqeyn dhex martay laamaha ammaanka iyo shacabka Muqdisho ayaa la wari howlgallo qorshaysan oo ciidanka amniga ku fulaya Muqdisho 26 ilaa 28 bishaani ayaa lagu soo qabqabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan al-shabaab iyo maadooyin qaraxyada laga sameeyo wada shaqeynta shacabka iyo laamaha ammaanka waa sababta keentay guusha ayaa lagu yiri qoraal oo kasoo baxay xalay barta Twitter-ka ah ee NISA si kastaba ha ahaatee muuqaal yar ayay soo dayeen isla markaasina ah in halkaasi ay
ay waxyaabihii aadka u xumaa ay ku soo dayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan NISA ayaa imin kale leeyahay guul weyn ayay gaartay, waxaana halkaas laga arkayay waxyaabo aad u khatar ah, isla markaasina waxyaabo badan oo bukusyo ku xirxiran, isla markaasina fiilooyin aad u fara badan oo macquul ah in remuud ahaan laga hagayo, iyo bukusyo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imaanaysa iyo gumucyada baasuukayaasha, isla markaasina qaarkood laleeyahayba haddii meeshii la geliya isla markaasina waa qaraxyo aad u waaweyn, sida X controlkii ka dhaco kale, haddii baabuur dhowr baabuur la dhex geliyo, qaraxyadani waxay keeni karaan waxyaabo aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, guushani ayaa iminka NISA sheegatay isla markaasina ay doonayaan in qaraxyada magaalada Muqdisho lagu sameeyo xaafadahooda inta badan ay soo bandhigaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan nala joog, waxaa soo socda warar xasaasi ah. Khilaafkii galmudug ayaa weli taagan. Haddaad doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.